بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان باخيارته هو ذا نغالا سعوطاي كسر دواد داو ديال وربحين غارة او اين اوغاها لينو هو قاميها تي بي الاف دفرسيون جابرا مايكل او شاقي ان اي وضا هذا وليو مال في عان مريا او اسوسو دوان شاو جيرو اي لياشين دولة دو هو قامينا يرخيز الوزاري ابي احمد داو ديال وركان انتي ساوغو بادن هدو الله ادنو وحينكو ايجينا هذا الكاكسو يلي هو قاميها تي بي الاف او رئيسي اي layaal tabii bisada una ku sheegay in dhinacyadu ay isku soo dhawaadeen isla markaasina la isla qaatay in wada hadal lagu dhameeyo xisadda iyo dagaalada waqooyiga dalka Ethiopia taariikhdu waa 29ka bisha 1aad 2022ka waana habeenimo axada ku soo dhawaada daawadayaal warbixintaasi oo faahfaahsanne aynu ku bilowno hadii ugu horeyn ba daawadayaal aynu ku bilowno madaxa TPLF Federation Gabra Michael ayaa sheegay in ay wada hadal la bilaabeen dawladda Ethiopia ee uu hoggaaminayo Abiy Ahmed Federation ayaa waxa uu yiri waxa aynu wada hadal la bilownay xukuumadda dhisababa si xaaladda colaadeed wada hadal lagu soo aftaro isla markaasina xisadda daran ee waqooyiga dalka Ethiopia ka aloosan xal loogu helo isgaarsiinta iyo wada hadal lada oo la joojiyo waxa ay horseedeen dhibaato laakiin waxaan sugeynaa in diblomaasiyadani ay miro dhasho oo lagu dhameeyo dhamaanba waxyaabihii ka soconayay waqooyiga dalka Ethiopia sidaasi ayuu BBC-da u sheegay Debrasio Gabra Michael Debrasio si kastaba ha ahaatee waxa uu sheegay in hadii loo baahdo ay diyaar u yihiin in ay u dagaalamaan si ay u difaacaan xuquuqda dadka Tigreega hadalkan ayaana uu ku macneeyay hadii la isfahmi waayo si kastaba in ay ayagu mar walba u taagan yihiin xuquuqda dadka ku nool gobolka Tigreega ayna u dhimanayaan hadii ay suurtagal weydo wada hadallada la isu soo dhawaaday ee ay yeesheen iyaga iyo dawladda Abiy Ahmed waxa uu ku tilmaamay nolosha Tigreega in ay tahay naarta oo kale taasi oo ka dhalatay go'doominta dadka oo u dhimanaya cunto ama daawo la'aan waxa dhibkaasi oo dhan sababay go'doomintii 16ka bilood ay ku jireen dadka ku nool gobolka Tigreega xaaladoodana sidaasi ayay u xun tahay aan naarta ku tilmaamay ayaa waxa yiri Depression Depression waxa kale oo uu sheegay in TPLF ay diyaar u tahay in baaritaano lagu sameeyo eedeymaha ku saabsan gabadfallada ay geysteen ciidamada Tigreega balse waxa uu sheegay in ay ahaayeen dhacdooyin gooni-gooni ah oo aan la barbar dhigi karin wixii ka dhacay gobolka Tigreega isla markaasina ay suurtagal tahay in uu jiro wax ciidamadoodu ay geysteen oo dhibaato iyo dambi ah laakiin waxa adduunka oo dhan aan horay uga dhicin wax lagu masaalo ama lagu soo dhaweeyana uusan jirin ayuu ku tilmaamay in uu yahay wixii ka dhacay gobolka Tigreega 16kii bilood ee la soo dhaafay ee TPLF ay la dagaalamaysay dawladda uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed fallaagada Tigray People's Liberation Front ee TPLF oo muddo sanad ka badan sida ay noognahay dagaal aad u xoogan kula jirtay dawladda Ethiopia waxa ay BBC-daasi rasmi ah ugu sheegtay in hab diblomaasi siyaasadeed lagu soo gabagabeyn doono colaadda waqooyiga waraysigan uu BBC-da siiyay hoggaamiyaha TPLF Debrasio Gabra Michael ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan wada hadallo aan toos ahayn oo ay la leeyihiin xukuumadda Addis Ababa Gabra Michael ayaa tilmaamay in talaabadaasi ay dhalisay in labada dhinac ay isku soo dhawaadaan isbeddel xoogan la dareemo waxa aan rabaa in xal nabadeed lagu dhameeyo colaadda balse hadii loo baahdo waa inuu sii wadi doonaa dagaalka si aynu u ilaalino dadka ku nool gobolka Tigray naftooda iyo nasabkooda intaba ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa muddooyinkii dambe u muuqday inuu raadinayo xal aan xabad ahayn si loo joojiyo colaadda xoogan ee waqooyiga dalka Ethiopia waxa uuna xabsiyada ka sii daayay maxaabiis aad u tiro badan waxa uuna meesha ka saaray xaaladii degdegga ahayd ee dalkaasi lagu soo rogay bilo ka hor muranka dhuleed ee ka dhaxeeya xamaarada iyo Tigreega iyo waliba damaca madaxweynaha dalka Eritrea siyaasi afawarqi ee uu ku tirtiri rabo ururkani ayaa la filayaa in ay wada hadallada labada dhinac ka dhigaan kuwa adkaan kara waxaana suurtagal ah
in ay axmaaradu diiddo gebi ahaanba wada hadallada lala galayo t b l f iyada oo aynu ognahay in xaaladdu waayihii u dambeeyey aysan toosnayn oo axmaarada oo lafdhabar u ahayd dowladda abiya axmed ay si weyn isugu dhaceen kadib markii wadahadalkan oo u muuqda inaan lagu qancinin la sheegay in t b l f lala galayo. Abiya axmed si dadban ayuu marar badan u sheegay in wada hadal uu doonayo in lagu dhammeeyo colaadda iyo xiisadda waqooyiga. Waxa uu u sheegay qurbajoog tiro badan oo ka timaaday dalka dibaddiisa in uu doonayo colaadda waqooyiga dalka etoobiya in lagu dhammeeyo wada hadal, isla markaasina etoobiya xalkeeda laga dhigo waxa ugu horreeya ee la qabanayo, balse inta uu shir jaraa'id qabtay ma uusan abiya axmed sheegin wada hadal ay t b l f la galeen. Sidoo kale dowladda maraykanka oo ay wada hadleen ayaa sheegtay in abiya axmed ay ku wada hadleen arrimo ku aadan in la joojiyo colaadda waqooyiga, wada hadal laga dhigo oo loo beddelo dagaaladaasi si xalka etoobiya mar kale loo baadi doono islamarkaasina loo soo helo. Qowmiyadda axmaarada oo ah midda uu abiy axmed ku tiirsanaa intii ugu badnayd ee xilka etoobiya uu hayay ayaa diidan gebi ahaanba wada hadalkaasi, dhibaatada ugu badanna waxa ay ka jirtaa dhulka ay isku haystaan axmaarada iyo tigreega. Gobolladaasi ayaa axmaaradu ay wacad ku martay inay dib aysan uga mid noqon doonin tigreega, halka tigreeguna iyaguna ay wacad ku mareen in hal tuulo inta ay ka dhiman tahay dhulka tigreega ee waayihii u dambeeyeba tigreega ka tirsanaa inaysan waxba aqbalaynin. Abiy axmed qorshaha uu dhulkaasi ka qaatay ayaa ah in dhulkaasi sidii uu ahaa waayihii u dambeeyey ama soddonkii sane u dambeysay in uu ahaado, islamarkaasina wada hadal wada tashi qaran la isugu yimaado qowmiyad kastoo ka mid a dalka etoobiyana inay ka soo qayb gasho wada hadalkaasi qaran, cabasho kasta oo la qabana halkaasi la keeno, halkaasina lagu go'aamiyo waxa laga yeelayo dhibaatooyinka la xidhiidha xuduudaha iyo weliba haddii ay jiraan arrimo kale oo dheeraad ah. Qowmiyadaha oo dhan ayaa la sheegay iyo dadka la xulay in ay u codayn doonaan arrimaha oo muranku ka jiro iyadoo dhinacyo badan laga fiirinayo, nasiibna waa ay noqon kartaa laakiin wax la dhiraandhiriye ayay noqonaysaa ayay sheegayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka etoobiya. Arrintaasi waxay ka mid tahay kuwa ay ka soo horjeedaan dadka ka soo jeeda qowmiyadda axmaarada. Hadalka hogaamiyaha t b l f debrasio gabra michael uu ku sheegay in wada hadal weliba ay yeesheen isu soo dhowaansho leh ayaa waxaa ka mid ahaa midkan oo ah in aada u kooban oo arrintaasi uu ku sheegayo. Si kastaba daa wadayaal, warkii aynu uga hadlaynay ama qodobkii aynu uga hadlaynay arrinta ku aadan wada hadal dhex mara dowladda uu hogaaminayo abiya axmed iyo tigreega, intaas ayaynu ku soo gabagabaynay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Filsan cabdullaahi axmed oo horey uga tirsanay dowladda federaalka etoobiya ayaa waxa ay si weyn u eedeysay una dhaliishay ra-iisul wasaaraha etoobiya abiya axmed. Filsan ayaa waxay sheegtay in abiya axmed isagu mas-uul ka yahay dhibaatooyinka xooggan ee ka jiray gudaha dalka etoobiya, waxayna sheegtay in abiya isagu uu qaladyo badan ku dhacay. Waxay sheegtay in uu yahay ninka dalka ugu yariya ninka ugu weyn. Intaba filsan cabdullaahi axmed horey waxay uga tirsanayd golaha wasiirada ee dowladda federaalka etoobiya, waxay ku dhaliishay ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed in isaga uu mas-uul ka yahay dhibaatada ka taagan dalkaasi. Filsan oo muddo sanad ka badan soo haysay wasaaradda haweenka caruurta iyo dhallinyarada xukuumadda federaalka ah ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare abiy axmed ayaa hadalkani sheegtay mar ay waraysi siinaysay c n n oo ah telefishin caalami ah oo laga leeyahay dalka maraykanka, waxayna waayihii u dambeeyey filsan lagu arkayay dhaliilo xooggan oo ay soo jeedinayso abiy axmed iyo weliba madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar.
intaas hadii Itoobiya daa wadayaal aynu ku dhaafno dhinaca ay Soomaaliya dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa idama geysay suuqa weyn ee bakaaraha ee magaalada Muqdisho kuwaas kaasi oo ay ka dirtay waayihii u dambeeyay xiisad la xiriirna ganacsatada iyo ururka Daacish ee ka dhaqdhaqaaqay gudaha dalka dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saaka idama geysay suuqa bakaaraha kadib markii goobo badan ay u xirmeen kooxda Daacish awgeed golaha wasiirada dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Khamiistii faray wasiirka amniga inuu la yimaado qorsho wax looga qaban karo culayska haysta ganacsatada reer Muqdisho gaar ahaan kuwa suuqa bakaaraha saaka waxa uu suuqa ku waabareystay ciidamo ay soo dhigtay dawladda wadooyinka ciidanka la geeyay waxa ay isugu jiraan kuwa boolis ah iyo sidoo kale kuwa nabadgud ah sida la xaqiijiyay ciidanka waxa ay ganacsatada ku amreen inay dib loo furo goobaha u xiran amarka kooxda Daacish goobo badan ayaa saaka ay fureen ciidanka dawladda laakiin in goobta xoog lagu furo ama xoog lagu xiro daawo uma ahan dhibaatada taala suuqa bakaaraha sida ay sheegayaan ganacsatada Daacish waa culays sax ah oo jira oo u baahan in laga gaaro xal isla markaasina lagu wajaho ayay leeyihiin dadka ganacsatada ah suuqa bakaaraha dadka ka ganacsada iyo guud ahaanba dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa laga qaadaa canshuuro aad u badan dawladda federaalka ayaa ka qaada waxa ka qaada maamulka gobolka Banaadir waxa ka qaada ururka Al-Shabaab waxa ayagana hadda suuqa in aan la furi karin amar ku bixiyo amarkoodu uu shaqeeyay kooxda Daacish taasi oo muujinaysa dhibaatada ka jirta dalka Soomaaliya haddii intaasi oo canshuur laga qaado ganacsatada wixii ay gadayeen dadka waxay noqonaysaa in qiimo aad u sarreeya wax looga gado maadaama oo dadkii faa'iido doonayeen maadaama oo uusan jirin meel kaliya oo amar laga qaadanayo oo meelo badan looga arrimiyo isla markaasina dawlado badan ay hoos tagaan dadka ganacsatada ah dhibaato aad u xoogan ayaa halkaasi ka haysata dawladdu in ay la dagaalanto dadka amarka ku bixinaya inay suuqa la xiro haddii aan waxay rabaan loo sameynaynin in ay la dagaalanto weeye ee ma aha kuwii la dulmiyay ee ganacsigoodii la xiray in haddana ayagii loola dagaalamo oo wax aysan awood u haynin lagu qasbo ayay dad badan sheegayaan dhinaca kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayta Cismaan oo maanta shir jaraa'id isaguna ku qabtay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay xaaladda gobolkaasi waxa uu sheegay in ay xaaladda gobolka qasayaan xukuumadda uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ciidanka halkaasi la geeyay ayuu sheegay inay yihiin ciidamada dawladda ay u talagashay in amniga gobolka ay wax ka sawaal isla markaasina ah ciidamada loo baahnaa balse tallaabooyinka xukuumadda ay qaadayso ayuu sheegay in ay tahay mid qaldan guddoomiyaha Jayta ayaa sheegay in ujeeddada ay dawladda federaalka ah ciidamada u keentay Beledweyne ay tahay inay shacabka ay u adeegaan sababta looga qeylinayo ma aana fahmin aniga wax kasta inay dhinaca xun laga fiiriyo ma ahan ciidamadani waa ciidankeennii waa wiilasheennii waa ciidan Soomaaliyeed waxaa loo keenay in ay u adeegaan shacabka ay talada shacabka ay ciidanka u yihiin sidaasi darteed xukuumadda uu hoggaaminayo Khayre ayuu sheegay in ay wado iyadu tallaabooyin qaldan taasi oo wax walba sii xumeynaysa sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Hiiraan dhinaca kale intaasi haddii aynu ku dhaafno Soomaaliya wararkii u dambeeyey ee xiisadda adag ee ka taagan Yurub xilli uu Ruushka ciidamadiisa aad u tiro badan ay ku siqayaan xadka Ukraine Maraykankana uu ciidamo halkaasi geeyey warka ku saabsan xiisadda Yurub ayaa waxa uu yahay sida tan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa wariyeyaasha u sheegay in digniinaha iska soo daba dhacaya ee ku saabsan suurtagalnimada in Ruushka weerar ku soo qaado ay khatar gelinayso dhaqaalaha Ukraine Khamiistii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in Ruushka uu weerari karo bisha soo socota waddanka dariska la ah ee Ukraine si kastaba ha ahaatee Ruushka ayaa beeniyay in uu qorsheynayo weerar uu ku qaado Ukraine Jimcihii wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in Moscow aysan diyaar u ahayn dagaal iyadoo uu Ruushka 100,000 oo ciidan ah u joogo xadka uu Ukraine la wadaago ayaa Mr. Zelensky waxa uu sheegay in uusan khatar weyn u arkin haatan marka loo eego sanadkii la soo dhaafay oo uu Ruushka ciidamo soo dhoobay xuduudda Jimcihii ayaa madaxweynaha Mareykanka ee Joe Biden waxa uu sheegay in tiro aan sidaa u sii badnayn oo ciidamo ah uu u diri doono bariga Yurub xilliga ugu soo dhow si loo xoojiyo joogitaanka NATO ee gobolka ma uusan kala caddeynin halka la geynayo ama ay ka degi doonaan Yurub
horaantii toddobaadkan beto goonka ayaa sheegay in 8,500 oo ciidan ay heegan ugu jiraan haddii ay wax isbedelaan. Mareykanka ayaa diiday dalabaad muhiim ah oo Moosku ay ku doonaysay in wax looga bedelo shuruucda NATO si Ukraine looga hor istaago ka mid noqoshada NATO, balse Mareykanka ayaa ku adkaystay in Ruushka uu soo bandhigay xal dhab ah oo keenaya xasilooni diblomaasiyadeed ee gobolka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa markii dambe ku eedeeyay reer galbeedka inay iska indhatirayaan walaaca amni ee uu qabo, balse waxa uu sheegay in uu ka fiirsan doono jawaabta Mareykanka ka hor inta uusan go'aan qaadan. Dhanka kale, Faransiiska ayaa sheegay in labada hogaamiye ee Faransiiska iyo Ruushka ay isku raaceen in loo baahan yahay dejinta xiisadda. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Putin u sheegay in ay khasab tahay in la tixgeliyo madax banaanida dalalka dariska la ah.